madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Joe Biden waxa uu sheegay in wararka been abuurka ah ee la isla dhexmaraya ee baraha bulshadu ee ku saabsan cudurka COVID-19 ay tahay mid aad u halis badan isla markaasina keeni karta geeri. Biden ayaa ka jawaabayay su'aalaha ay weydiiyeen wariyayaal, taasoo ahayd in shirkadaha baraha bulshada gaar ahaan Facebook loo isticmaalayo faafinta wararka been abuurka ah ee ku saabsan tallaalka iyo cudurka safmarka ee COVID-19. Aqalka cad ee Mareykanka ayaa kordhiyay cadaadiskiisa uu saarayo shirkadaha leh goobaha baraha bulshada ee la isku weydaarsado akhbaarta iyo inay ka hortagaan wararka been abuurka ah. Maamulka shirkadda Facebook waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aad u adag si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dadweynaha. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin, soqor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.